magaalada dhuusamo reeb ee xarunta gobolka galgaduud ayaa la sheegay inay ka mid tahay magaalooyinka dalka Soomaaliya ee dowladdii dhexe ay ku lahayd xarumaha ugu ballaaran iyo xafiisyada. Haddaba warbixin guud oo arrintaa ka hadlaysa Fartuun Maxamuud ayaa nooga soo dirtay magaalada dhuusamo reeb. Magaalada dhuusamo reeb waa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya, waxaana lagu tiriyaa inay safafka hore uga jirto magaalooyinka ugu xarumaha badan Soomaaliya, iyadoo la sheego inay xarumaheedu ku dhow yihiin ilaa 63 xarumood. Qaarkood waa kuwa shaqeeya, halka kuwa kalena ay burbursan yihiin. Xarumaha la tilmaami karo waxaa ka mid ah xarunta 21-aad oo talis muhiim u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waayo jooguna inoo sheegay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay talis u ahayd Buula Barde ilaa Garoowe. Cadcaad Shiiqdoon Diriye waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, waa waayo joog xog badan ka haysta taariikhda ay soo martay magaalada dhuusamo reeb, wuxuuna ka qisoonayaa xarumaha burbursan iyo kuwa hadda shaqeeya. Waayo joog Cadcaad Shiiqdoon Diriye waxa uu tilmaamayaa inay jiraan xarumo badan oo saameyn ku leh adeegyada bulshada oo burbursan. Si loo adeego bulshada, waxaa muhiim ah in la helo xarumo lagu shaqeeyo, haddaba si bulshadu u noqdaan kuwa hela adeegyada ay u baahan yihiin. Baaq ceenke ah ayuu jeedinayaa waayo joog. Jiritaanka hadda bacdal kacdoon xilligii dheeraa, hadda waxaa dayac jiran 3-2-3, inta kalena weli waa la yacan tahay. Haddii ay dowladda shana waa dayac tirmaysaa, haddii shacabkeedu u kacana waa dayac tirmaysaa. Inkasta oo aan hubo in lagu dhisay iska wax u qabso, haddana dadkii nool yihiin weli Soomaalidii yihiin, reer Galgaduud yihiin, reer dhuusamo reeb yihiin, reer Galmudug isu bedelayaan, waa ku dhisan karaan iska wax u qabso. Meelaha ugu waaweyn sida isbartiibada kubadda cagta iyo tan gacantaba waxaa lagu dhisay iska wax u qabso maalmo, iyadoo lagu xukumay in maalmahaas aan ku boorsiina iyadoo lagu qaban doono ciyaaraha gobollada 3 ee Hiiraan, Midig iyo Galgaduud. Lagu adeegi jiray dadka oo haddana hadda burbursan. Xaruntii daaqa qaranka Walban waxaa ka mid ah howlihii guud iyo guriyeynta, waxaa ka mid ah qaybta 21-aad ee gurigii saraakiisha, waxaa ka mid ah dugsiga sare ee Galgaduud oo qaada arday gaaraysa ilaa 2000 oo isaguna weli la yacan. Waxaa meelo badan baa weli la yacan, laakiin meelihii muhiimka ahaa oo sidii wakaaladda ganacsiga ummadda Inji oo hadda xarunta Ahlusunna ah waa dayac tiran tahay. Isbitaalka Xanaano waa 2 meelood oo isu furan, jabhadii Soomaali Galbeed iyo xaruntii Guliyaasha Ummadda. Waxaa xigta xaruntii Nabad Sugidda, waxaa xigta xaruntii Madbacadda Qaranka. Tii gaadiidka oo hadda xogo gacan loo qaaday laakiin aan dayac tirnayn si dhab ah waa xigta. Tan sii xigta oo iyaduna isla xanaanada xoolaha iyo daaq labay ahaayeen xanaanada xoolaha waa meesha mudulada leh haddana iskuulka bulshada loogu dhigo. Dhinaca kale haddaad fiirisid gobolkii waa dayac tiran yahay, xaruntii gobolka waa dayac tiran yahay, gurigii taliyaha qaybta Bool waa dayac tiran tahay, shiir kale xaruntii saraakiisha waa dayac tiranta. Hadda waxaa laga wadaa dayactir guud ADC ama miraha beeraha. Cadcaad Shiiqdoonow, oo sida aan u helaan xarumaha dowladda Soomaaliya ay lahayd, haddana danta guud iyo dadkaba lagu adeegi jiray, baaq noocay jeedinaysaa? 3-2-3 aan iri waa u kala bari lahaa. 3-2-3 markii laysku dhufto aljabri soo baxaysaa xisaab. In waxaan u dhigi lahaa dowladda, inna waxaan u dhigi lahaa muwaadiniinta reer Galmudug oo Galgaduud ay dhashay, magaalo madaxdaani xarumaha si sahlanaa lagu dayac tiri karaa haddii loo kaco. Haddii dhinaca kale looga kaco oo la yiraa ku dayac tiro dalkaaga $1 waa lagu dayac tiri karaa. Bankigo kale hadda waa dayac tiran yahay, wakaaladii batroolka hadda waa dayac tiran tahay. Yacni shacabkuna waxbay dayac tiran karaan, dowladdana iyadaaba looga fadhiyaa maadaama ay wasaarad iyo wakaalad iyo ciidan 21-aad ku cufnaayeen halkan in ay dayac tiraan oo u qoondeeyaan dayactir guud oo loo heli karo xarumahaas inta xamar leeyahay oo qaranku leeyahay leed halkan. Cadcaad Shiiqdoon, hadda ma la dhihi karaa in dowladda Soomaaliya, inkastoo haddeer dowladdii Galmudug haddeer kuley dhismo ayaa ku socda, xarumaha danta guud lagu adeegi jiray ma jiraan kuwa ay dadku dhiseen? Haa, sida shiir kolaha oo aad aragtay oo maalindhowe lagu qabanayay shirkii dib u heshiisiinta, sida wakaaladda ganacsiga ummadda Inji oo aad aragtay, ADC oo hadda lagu wado oo shalay ama daraad laga bilaabay,
حرمتي وينيد دبوشين تين يتستورك حرمه وضيع ترينهين أهل السنة إلهي ما هذا كجادو أيك هذا يعتري نبض سيدا أيك هذا يعتري داق قرنك أيك هذا يعتري حنان ذحولها أيك هذا يعتري أو هل قوقاته ميزانية أما قندراسيو لكن أنت أيك أسر جوي إلهي ما هذا كجاد قلم دقنا وأسر صور نقطي أنت ذنبنا وحنكر جينينا إن قلم دق وسارد دي ذا وكالة دي ذا إيو هاي ذي ضيع ترتان هدي حاتة دولة دقا قابل حرمهاني بربر سنة وكويا المقالة دلوصا مرابا يالامسي هاي إني الدور مهيما كعياري دونان أديقيا دي برشدة وأهدي أي هلان ضيع تركو فيلان برتون محمود أحمد الصومالي كابل تيفي لوصا مرابا